طبعا قيمت قيمت ستة حد وركوا على دين عند رسالة قيمت نجيبها بدها وش نقيم عليه حقصو قاضنا لنا برامج كني هي معلومات هي حقوق ده هذا وكسب سن برامج كني كبعي كسر هذا برامج كا ما أنت مركل لو حنو قاضي لنا كنا يقدونا معلومات ده هي حقوق ده هذا وعند لو ذا يقدونا كسب سن برامج كبعية كبريتي برامج كبعية طبعا أنت نهوري ده وطي waxaan rajaynayaa inaad macluumaad ka iyo waxyaalaha yoolasha u leeyahay ee mustaqbaleed iyo hagaajinta dhaqan dhaqaale wax ka bedelista dhaqan dhaqaale habka dhaqan ee dhaqaale ahaan aynu loolahay iyo kobcinta nolosha umada Soomaaliyeed muddada dheer iyo muddada dhowa inaad kaga bogatin waxaan rajaynayaa qofka haatan daawanaya qaybtan ama barnaamijkan oo dabcan ku saabsanaa doona kaliya arrimaha ku aadan taageerista aasaaska iyo dib u taagista wajiga koobaad ee kobciye waxaan aad u jecelaysanayaa inuu qofkaas markii hore barnaamijyada hore soo daawado soo ola qabsado waayo qaybtan waa qayb uun kooban oo ku koobnaa doonta kuna saabsanaa doonta macluumaado aanu ka sameeyo doono meelaha ay tahay in dadka doonaya inay sadaqada jaariyada ee aasaaska koobaad ka qayb qaataan oo aan sheerleyda ada ku noqon doonin tabaan wala faafayd doona oo noqon doonta inaynu ka qayb qaadano barnaamijkan sidii ay u sameey lahayn safarkii ama habkii aynu ku ilaali lahayn hantida sidoo kale xafiiska iyo agabkiisi xafladdi iyo ku dhawaaqadeedii arimaha noocaas ah qarashaadka ku saabsanaa ayaa lagala soo qayb bay balagala qayb qaada doona oo tan lagala qayb qaad doona waxaan jeenayaa dad badan oo Soomaaliyeed walaalaha oo runtii daawadayaasha horfar media aad baan idinku mahad celinayna oo aad barnaamijkan soo dhaweeyay taageero lixaadna u muujiyay isla markaana ilaa haddeerto runtii isugu leh in lagu dhawaaqo wajiyada kale ee muhiimka in loo kuurgalo waxaan idin leeyahay mar walba waxaan diyaar u nahay in aanu sameyno mar kale madal tan ka ballaaran oo runtii aynu aqoonyahanada iyo professorada macallimiinta jaamacadaha iyo dadkan aqoonyahanka ee Soomaaliyeed iyo baad horfar media ay idin sameey doonto meel aan su'aal isku weydaarsano oo hab yaani fogaan arag oo kala ah annaga taa soo qashay doona markaynu wajigan aynu ka gudubno maanta hadaba halkan waxaanu isugu nimin runtii oo aynu wada joognaa waxa waaye inaynu sheegno dadkii waxaan doonaynaa inaynu abuurno arintii in la raqajiyo si aynu taabagal aynu ugu noqoto arimaha aynu higsanayno aynu doonayno umadeena Soomaaliyeed inaynu faqriga baahida iyo gaajada sidii isla nahay niyad wanaagayaga aynu kaga saarno habkaas oo ah inaynu markii hore diyaarinay researchkii cundbaaristeen kasoo gudubnay wixii sidii u suurtagali lahayd ayaynu gacanta ku haynaa oo qoraal iyo documentations ama ah iyadoo ah dabcan iyadoo qoraal ah oo hab degsan laakiin markay ficil noqotay maanta oo kale ayaa la iska rabaa oo maanta ayaa ficilkii la doonayaa in aniga iyo adiga iyo inteen halkan joogta iyo daawadayaasheen oo dhan inay ka qayb noqdaan Cabdiqaadir injineer Cabdiqaadir Umar Abdullah wuxuu inoo faafahin doonaa isla markaana inoo soo aruri doonaa habka ugu wanaagsan ee hadaba aynu uga qayb qaadato oo noqon doona habka ugu casriisan ee hadirta loo isticmaalo dhinaca haday tahay xawaaladaha dhinaca haday tahay telefoonada elektroniga ee lacagta lagu shubo lagu soo tuuro ama lagu soo diro ama lagu soo xawilo in iyadoo oo la tixgelinayo hab walba iyo gobol walba iyo deegaan kasto Soomaaliyeed dal iyo dabadbana loo sameeyay sida ugu fudud ee ugu wanaagsan ee ugu sahlan ee uga qayb qaadato karo barnaamijkan barnaamijkan wuxuu noqon doonaa ama uu yahayba barnaamij aan ugu talagalay umada Soomaaliyeed oo dhan gaar waxa laga yaabaa dadka qarkood inay siradaan hadirta ila hadirta barnaamijku wuxuu maraya magaalada Muqdisho kaliya oo bujurku musa laga dhawaaqay meelsha laga dhawaaqay wax maaha sameeyna salaakin ujeedku waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo jooga meesha doonaba ha joogo adduunka meesha doonaha ka joogo ha joogo Djibouti ha joogo Soomaali galbeed ha joogo Canada ama ha joogo Carabaha ama se deegaanada Soomaaliyeed iyo gobolada Soomaali oo dhan waa barnaamij uu noqon doona runtii gabi ahaanba in madal ay ku hirtaan ama ha joogo Soomaalina dabcan waxaan rajaynayaa inaynu taa ogaano waxa kala jiri doona in jaamacadaha jaamacad ila jaamacad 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 in ay xiriir noocaas oo kale u dhici doono aqoonyahankan ay tagi doonaan deegaanada oo dhan diyaar u yihiin waxa jira dad doono arrinta soo dalbaday waxaan sir runtii rajaynaynaa in aasaaska iyo foundation-ka koobaad markaynu ka falxalano ay taasi noqoto inagoo si wacan uga ballami doona ugana buuxsan doona arrimaha ku aadan goorta lagu dhawaaqayo iyo sida uu noqon doono mar walba madasha horfar media waxay tahay waa madasha ay barnaamijkan kabciye ay la tahay ay saaxiib kala tahay isla markaana ay qadiyadan wadaagno macluumaad kasta iyo wax kasta soo kordha wuxuu noqon doonaa wax kaamaradu ag taagan tahay oo kaamada horfar media mar walba la joogto oo aad ka dheehad doontaan hadba talaabada la qaaday meesha waxay noo marayaan iyo sida waxaan ugu hagaajinayaa
sheegeen iyo waxyaalaha inaga hor imaanaya challenge aan noqdeen ama sa han noqdeen waxyaala kale oo in ka gudbi karno iyo kuwa kale talooyin u baahan iyo wax kasto macluumaad iyo xog sidoo kale waxa jira barbal show oo aynu sameey doono oo dhinaca Facebook ah oo runtii bug uu noqon doono kubciyo iska leey lahaa doono washaaci doono website ka iyo gacanta lagu hayaa isagana oo noo ready bilownay inaga xitaa ku tashanana dadkeena Soomaaliyeed inay barnaamijkan u heelan inay ka soo qayb qaadato waxa kale oo jira meelo kale oo ay kamid tahay Instagram group ama Telegram een runtii Telegram kaasi waxa lagu soo casuumi doona ama soo gali kara qof kasta oo barnaamijka kubciyo cooperative kamida waxaan idin sheegnay kubciyo cooperative waxay u eegtahay habka hurfada media kale run media waad aragtay inuu barnaamij qof kasta Soomaaliya meel kasta uu joogo uu ka codkiisa ka soo dhiibto way idinka daawaday een dadyoga qaar kood waa intay soo wacan bixireen waxa la yaabay qof kasta soo hadlay awaare iyo qof ka soo hadlay Djibouti iyo mid ka soo hadlay Wajir iyo qof ka soo hadlay Canada iyo ku ka soo hadlay Makkah al-Mukarrama iyo Xamar iyo Afgooy qof ka soo hadlay ayaa ka qayb qaata iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Buuhod saasi waa sidoo kale uu barnaamijkan waa literally waa intaas uun oo laga dhigay mid dhaqaale sameynayo ka qayb qaadanaya kubcin dhaqaale qaybo sadaqo qaybo yaani mustaqbalaadka wadankeena iyo ubadkeena iyo jiil ila jiil wax ka bedeli doona intaasii waa inta aan rabo inaan ku soo nuxurka ku soo koobo waxaan rabaa inaan jeneral Cabdiqaadir aan ku reejiyo oo runtii uu tafaasiil markii horeysa ka bixiyo injineerko habka ugu fudud Cabdiqaadir rabtid in ay u noqoto in qof kasta Soomaaliya u sahlanaato inuu soo gaaro ku soo tuuro kii $1 soo tuuraya ki ka badan soo tuuray ki boqol soo tuuray ki laba soo tuuray ki yaani qofka kale isagay u taala waa sadaqa jaariya een waxaan rabaa inaad faafayn kooban ka bixisid dadkeena la wadaagto kadibna aan u yeero engineer professor dr alasu oo asaguna uu kelmad kooban oo soomaalida oo fariin ah haduu dhahayo u dhaho fadhi tafadhal wa maxsan tahay suleyman adiga iyo teamkaaga ba horta hadafku waxa waa lacag lacagahan aan rabno waa lacagii hore aan u sheegney GoFund ka liiraado lacagahaas marka waxa lagu talagalay macnaha in yaani lagu start gareeyo oo preparation-ki maartay ama diyaarintii maartay oo kubciye sida website-yadii imxu aha iyo waxaan ku jiraa software-radii waxaan ku jiraa server-kii oo la xogta lagu ilaalin laha xafladii oo maartay lagu furi laha xafiiskii qalabkiisii iyo waxyaabahaas la mid ah website-yadii marka lacagahaas ayaan ugu talagalnay inaan maareeyay yaani meeshan nin walba ama qof walba karaankiisa wuxuu awoodi karo inuu u qayb qaato sababtoo ah waa wax sadaqa jaariya hadii yaani foundation-ki ama aasaaski waa aasaaski haddii ka qayb qaadato $1 waxay la mid tahay adigoo maareeyay masajid wax ka qayb qaato kala ajirkiisoo kale leedahay sababtoo ah waa sadaqa jaariya ummada ayaa maareeyay wax lagu taraya maareeyay lacagahaas lacagahan markii aan isku qaldin lacagahan waa lacagii lagu bilaabi lahaa waana sadaqa jaariya capital-kaada ka mid baa lacagteen $1 markay bilaabato waxa waa marka registration-ka la bilaabo saamigaaga oo $1 ka mid maahan waa lacag oo maareeyay loogu talagalay in lagu bilaabo oo sadaqa jaariya marka account-nadii oo qof walba uu ku soo diri kar lahaa muxuu ahaa account-ka dhowr nooc u qaybsamaa inta badan waxaan ugu talagalnay lacagta inayna mobile ku soo dhicin laakiin ay ku soo dhacdo account-ka toos marka qaabkaas aan ugu talagalnay lacagaha marka account-nada hadda marka aad meesha ka fiiriso hadaan midigta ka bilaawno Telesom waxay ku taalaa Somaliland waa Hargeysa xarunteedu weyn Hargeysa ku taalaa marka qof uu ka soo diray lacagahaas wuxuu ku soo diray qaabkan *6*8*7*8*7*8*7*8* lacagti aad soo diri lahayd oo yacni ku bixin lahayd sadaqadaada kadibna afar gees af Soomaali ku sheegina laana lambaradan hadda oo yacni ever li hal waa furaha horbuut laakiin lambarka kale waa margent number waa toos uu ku xiriyay account numberka Salaama Bank ayuu toos ugu xiriyay number hawlan waa mobile iyo cid markay account ku toos ugu dhacaya marka account ku markuu ku dhaco qofka magaciisi iyo ayaa soo baxaya maaragtay database-ka imeesho ka soo diray ayaa lagu ogaanayaa kan labaad waxa waaye Golis oo Puntland aydan saaso kale waa xidig 884 xidig ever lixal 63 ever 813 kadib la xidig kadibna lacagti kadibna afar gees kadibna waa diraysa lacagti kadibna koodkaaga waxa aad gelinaysaa
tan kale waxa waaye maxaan ku yiraahdaa waa hormuud eber lix halku ma jirto sababtoo ayda ayduu ka furan yahay margent number kan ayduu ka furan yahay marka eber lix halka ma horeysiinaysid laakiin waa 7-8 oo xidig ay ka horeyso iyo xidig ay ku xigto iyo 6-3-8-3 waa margent number marka xidiga ku xigta lacagtii aad donation ku sameynaysay kadibna afar gees lacagta soo dirtay waxay si toos ah ugu dhacaysaa account-ka qof gacantiisa ma marayso account haday ku dhacdana bank statement ay jiraya it means lacagtaas waa lacag safe ah lacag safe ah lacag safe ah gidi okay waxa ku xigo somtel oo ah dahab shiil somtel waa mid comfort Soomaaliya waxa waa ayda waxa la xidig 799 xidig 72 eber 76 xidig lacagti kadibna afar gees aydan toos waxay u dhacaysa account numberka oo kobciye cooperative dahab shiil bank ay ku dhacaysa si toos ah marka ayadu waxa way ma naqaan wili maana fahmin lacagta hargeysa oo kala dahab shiil hargeysa ama somtel hargeysa lacagta si loogu soo xawilayo ilaa hadda nooma ina sheegin qoloyinkaas wili jawaabtu waan ka sugeynaa marka waa ka kan waa account numberka qaabka baaragtay dibadda ama gudaha lacag loogu si toosa loogu soo diri karo accountnadeena intaan ka ahayn premium bank oo wili aan yacni processkiis uu noo socdo saddexda bangi kale ee salaama bank waxa waaye haddaad dibadda joogtid taaj ayaad ku soo diraysaa taajir kusoo diraysaa Salaam Bank taaj markaad kusoo dirto waxaad kusoo qoraysaa lacagta waxaad kusoo qoraysaa xawaalada kobciye cooperative ayaad kusoo qoraysaa iyo account numberkan ayaad kusoo qoraysaa si toosa waxay u gelisaa account numberkii oo Salaam Bank marka taaj kusoo dirisid marka aad kasoo diraysid dahab shiil bank aad soo diraysidna oo dibadda aad joogtid ama gudaha waxaad qoraysaa xawaalad oo dahab shiil la tagaysaa kadibna waxaad ku qoraysaa u diraha magacaaga markaa qorto oo diraha waxa u qoraysaa kobciye cooperative aad ku qoraysaa kadibna account numberkan oo ah muq d eber eber 72 eber 76 kaasad ku qoraysaa ka account numberkeena oo dahab shiil oo cooperative ka waa markaan imaano amal bank xawaalad amal ayaad ka soo xawilaysaa xawaalad amal kobciye cooperative faayidada ku soo qoraysaa kadibna account numberkaas oo 1-1-4-2-8-8-8 numberkaas aad ku soo qoray waa account numberkii aan amal ku lahayn kobciye cooperative inaad ku soo qorto isku day qof magaciisa ha ku soo qorin kobciye cooperative aad ku soo qoraysaa toos xawaalada markaa u soo dirta ayda ayaa ku wareejinaysaa account-keena marka bank statement ayna way noo gelisaa marka qaabkaas ayaan ku sameeyneena marka muxuu ahaa kan kale waxaan rabnaa inaan taleefoonadii oo hadda kobciye ay leedahay so far laba kanbani ayaan taleefoonada ka furanay premium bank wili waa waxba noo dhiman account-ki wili waa ka dhiman yahay muxuu ahaa somtel waxa waaye waa dahab shiil telecommunication-keeda dahabshiil group telecommunication kaa numberkaas ayaan leenay labada number almost waa isku mid isku mida ka dhignay laakiin waxay ku kala duwan yihiin 61 waa kan kana 62 intaas kaliya ku kala duwan yihiin labada number waa same marka numberkaas waa numberada kubciye lagala soo xiriiri lahaa oo mustaqbalkan aan u sameyn doono WhatsApp iyo wax walba u sameyn doono wili baan sameyn WhatsApp-ka laakiin labadaba waa 62 waxay ku kala duwan yihiin 61 oo kaliya ay u kala duwayeen marka intaas waa nambarada waana nagala soo xiriiri kartaan kaas ayaa nagala soo xiriiri kartaan si caadi noo laga soo xiriiri kartaan dad baa idinka qabanaya hadduu liira hadaad la soo xiriirtaan nambarka gudaha hadaad soo wacaysaan si toos u soo wici kartaan telegram iyo waxaasoo dhan insha allah asaga aanu samaynayna hadduu hadduu liira marka sidaas ayaa lacagta lagu soo dirayaa lacagtan waxa waaye account-ka toos ugu dhacaysaa qof gacantiisa ma marayso marka waa ka intaan marka ku soo gabagabeynana ha Cabdiqaadir waxaan jeclahay tafasiil yar laba arimood marka koowaad dadku xiriirka qaybta contact-ga waad sheegtay waa labada lambar marka waa labada lambar ee dadku su'aalaha iyo jawaabaha iyo wixii u baahan yihiin ay kala ogaalahayn soo ma ha labada lambar waa meesha ay dadku wixii su'aal qaba ay soo wici lahaayeen labada lambar
لكن هذه سؤالك يعني ليراد إجراء جوابه أهل ويان مركز وانغنا ونسوي عكرا نمبر هذا النمارد واتي واتي أن أن أنت يا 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 كجوابي يا مرتاس وقف كوقف كجوابي ومهم من لو قادو هذا يا مس وقف نمبر أنا كجوابي سؤالس سؤالس أنا كجوابي وح السؤال وقبا أولا أنا وجوابي هدول ليرة إن شاء الله واتي واتي وطبعاً عبد القادر ويرى تفاصيل واحد كم حصة أو كوبن een dadka lacagta lacag go'an ba laga rabaa mise qof walba ala kraan ba laga rabaa oo qof walba wixii asagu sadaqada jaariida ku darsanayo iyo laga rabaa maxaa si lacagta lagu qabanaya ee xaqiiqatan lacagahaas ma aha wax jaan go'an ma aha qol anaga 25,000 aan u baahanahay hadkeena u baahanahay wixii markaan soo yaani analyze gareyno aan falqeynay lacagahi waxay isku noqdeen 25,000 oo wixii hadda aan soo sheegno dhan sida serverki oo xogta lagu kaydin laha database ki naftigiisa website ki maxaan ku yiraahdaa software radi xafladi oo furitaanka xafiiski iyo qalabkiisi intaas ayaa lagu qabanaya طبعاً إنن كبحنا ماركتي documentation كي يو ماركتي وحي عن سامين الحين documentation هذا سوا مهم سيدا ماركتي برينتر كي أو كله تو ورقه برينتر كار كي ماركتي إنن دابعنا وحي أبغى صورنا وارد حتى وحن ربنا إنن دابعنا بحوها policy يدي أو operation manual جر operation manual عقب بعدين قف consultant كي أو develop كرينا يو محنكو هذا شرعي يدي loo yarada maareeyay dabcan lacag ay u baahan yihiin waxa soo noo maxarna inaan lacagahaas ku bixin hadduu aliira in lacagahan halka aad bixinaysaan deris ma jiraa book checks oo adeenaya shay kasta ilaa accountiga ku jiraan corporate fa ku qoran qof kuma qorna marka ma jiraysa book checks ay leeyihiin corporation ka kubci cooperative ku leeyahay oo la qorayo oo adeenaya qof walba tusaale ahaan ninkii website ka sameeyay shirkadda sameeyay marka loo qorayo waxa soo dhaca full documentation ayaa jira documentation financial documentation of full ayaa jira ma aha wax oo yaacna iska soo saaray lacagta oo marka isla marka hawl uu qabanayo lacagta xilliga la soo saaray iyo xilliga wax lagu qabtay documentation case oo isku xiran ayaa ma ay jiraa marka anagana waa soo bandhigayna dadka u soo bandhigayna hawlaha soo dhan ee lacagtana ma aha lacag qofka lacagta oo maartu uu qayb qaadanayo arintan ma aha lacag xadidan qofka wuxuu awoodi karo ayuu bixin karaa qof kasta wuxuu awoodi karo bixin karaa هذا ما هذا عبد القادر إن وياي هي إن طبعا واقف هانتي بنا أمس أنا هي وحرب هذا إن كلمة سيو دكتور أحمد وهنتي كلمة وحريتانا يا فرحين وحلو ذا جيو دكتور سوماليات برنامج كان يصير دكتور سوماليات يدري ما إن الحاشو يدري ما أحمد سلام الله سلام الله إن فريد فضل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وتوركي وشيكتين ما شاء الله وحي الرب إلا شيء وحبذر على شيء وحرمان أن كدر فرصده قفك مرة يسوى مرتا هدي أذن كفه يسوى قرافة يسوى فرصده وحوي هذا علماء الصومالية يا قوية الصومالية هذا أسكتري وحي أجادين ودن كان فقر القصار كرو هدي أي إس كاشدان وإسو تجان oo isku dayaan inay umada yaan dibka haysto tuugsiga iyo iska dabanaqadka iyo caafimaad xumada iyo tacliin xumada iyo isbitaal xumada iyo aqoon darrida iyo hal wada xataa ma qabno highway hal wada highway wadan kama jiro marka waxa soo dhan inay sameeyse karaan ayaa laga arkay hadii barnaamijkan la fuliyo barnaamijku ma aha barnaamij oo qofka ku kalifaayo kharash fara badan ku kalifaa waxa waa nus dollar waa nus dollar hadii ay isku geystaan مليون لبا مليون سدح مليون وضن كور دن أيا لقى دي كرا هاي ويز لقى دي كرا جامعة ذا أفريق عافمات في أفريق وح كستو وحي ومد أبا هانتا على سبيكرا أقوان تا أرضي ذا سوماليا دو حيعيد أي متغن دبالنا يان قار واشي وحي عبيان بهاشي اللي متغن وحي عبيان كول عبيان وحربا إنا كبح نو تاس وغانا بحنا قعنا هنا قعنا هنا بيه لغة رقاليير إنا قعنا هنا وقبح نو أيان أنا أمسان هاي أدان هاي تتكب مشروع عن كوفكري كان شغي waxaan inay Soomaali gool gaarto waxaan inay dawladda Soomaali noqoto dawlad xoog badan oo adduunka laga heebeysto oo ama taqaana meeshii tagtaba ila dawladdan waxa way waa dawladda ugu horeeyay adduunka wax kalena ma aheyn wax way kaliya hadaan kaabayaasha dhisno oo beeraha dhaqaajino oo kalumeysiga dhaqaajino oo macdanta dhaqaajino oo tamarta dhaqaajino waa haysana kulli waan leenahay kaliya waxaan oo dhama inaan iskaashan isu tagno marka waxa way xisaabaadkan la idin soo siiyay oo la soo mataqan la soo bandhigay oo accountant la soo dhigay la soo bandhigay kaliya waxa laga rabaa in dadka qeyrada leh oo Soomaaliyeed ay isku dayaan
إن أدليسي هل مر حتى إسكودا وضن كود إسكودا أدليسي هل مر حتى إن وضن كود كود دعان وحي فقر وبحل هاي ورهدي حتى أتبعكم كود دعو وحطبت فائدة هاي آخرنا وكوجرتا وما داس شيء توي مني وحط كسرتي فقر كسرتي مركو حال ربع إن أن أجانو وحن ربع إن أجانو إن وضن كينا قعنتين أنكو لسكرنو إنا أمدينا قعنتين ولسكرنو أنا كوحنا هذا كان وحن مشروع سؤال في قضية علىنا أنا يروح لما دوا يا عبد القادر عم نوي رسنا ويجد بدوية مركو وحنا إن لا يا هاي سومالي كفى إذا مشروعا إلهي هيدن بركيو إلهي هيدن دبيريو إلهي سبحانه وتعالى وحواي إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم إلهي قومنا ما بدله إلا أيق إسبدلان حتى يقوم كإسبدلان أو يسكت إنه هروك هروك عام أو يسكت إنه يودن كوردستان أو يدور إنه واحد كان سؤال ربطه حواء إنه إسبدل شوي هذا أذى إسبدل إلهي كبدل ماي إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم هذا أيق إسبدل مركب وحنا أمد باب أذى أمد وحنا هاي دريقة تعالى وحنا أمد أدون كورن يعني هوس لا فيريان هاي سيأون غن أمد كور لا فيريو أو نغن أمد كراماله أو نغن أمد متغنا دتك أدون كأي هرمر لسوع كرتو وحلو بعين هاي سومالي إن إسكاشنو كعنت إسقبسنو لعكتها يرشين لبعتكون هل غفا بحكرو هل غفا بحكرو وما الغبا هل غفا بحكرو ما الغبا تأهين ولا كمحون هيستو ولا كن يعني قناعة هيستو إنه وحنا ضوبه إلى هيك يبال مرنا هيا بحكرو مركب حنا وحنا لا يا إلى هيدن كرامه وحاسكود هيدين دت كان ودت أمناوة ومناوى هل قف أو هل سنتي أو دليل رأوك مجرو أنا قلت أن أغانو أو برام صدي أرسي ورق علماء ورق أهل خير ورق أن وحس أقبلي نواية إن سنتي اللو منا ما أقبل أيان مركا هل دير هذا وفرصة تيمي وحد عيكا تبري إن ذاتك أساس وفكرة لواية أدعك فقد دوي تاقنتهاي وحان الله يحي بسم الله توكلوا على الله هل نصدور دوك هل نبا كسبر لهب وحالا يسكرها مركا إن لعكتي نصدور لغفور الله إلا سمي وحواي شاني لباتنكم ninka 2000 bixi karo ninka 3 bixi karo ninka 100 bixi karo ninka 1000 bixi karo ninka 2500 kafaal qaadi karo leeyahay dad awooda jiray waxa la rabaa in fadhiga laga kaco si Soomaali u noqoto oo ma jirto oo adduunku ka ixtiraamo waxaan rabaa inaan iraado hadii aadan adigu gurigaaga dhisan cid inta timaad ku dhisan ma jirto hadaan adiga inta gurigaaga dhisanin cid inta timaad guriga ku dhiseyso ma dhacayso barka waxaan ku celina yaana noqonin dad inta fursad leh iska dayacay hadda fursad taalo waxa way ina iskaashano oo mar kaliya aan noqono dad siyaasay raasmaal aan caadi ahayn oo adduunka oo dhan aan mataqana ka tilmaamnaan waa yeel karna waa awoodna marka lacagta yar oo lagu furaayo oo mataqana laga dhigaayo mataqana daahfur lagu sameynayo oo galeysa xafiiskii iyo computerkii iyo database loo control lahay iyo serverkii wixii baa lagu shaqeyn lahay oo wax lagu soo ilaayo kurud loo sameeyo iska loo sameeyo lahay diiwaanka lagu diiwaan gelin lahay wixii lagu soo iibin lahay oo lagu shaqeyn lahay ee noqonaysa marka waxaan rajaynaa inaad dhamaantiin ka qayb gali doontaan oo aad dhir ku dhiri doontaan inaad awood u leedeen hatta haddii lacagta dirta ay dhunto aad ka sabriis alla ilaahay xaqsi dadkii lacagta qaata yaan dhibaato ku qabo lacagtan waxa bangi ku dhacaysa saddex qof saxayso si loo soo bixiyo $1 loo soo bixiyo saddex qof saxayso dokumentigana waa la soo dhiga website waa arkaysa waa kana intaana la gatay intaana la iibiyay intaana ku baxday wax kas waa accountability camera jiraa hanti dhowr camera jiraa wax dhumaa ma jiraan ama sadaqa jaali haato ama tan lagu qayb galay mid wax dhumaa ma jiraan marka waxaan rajaynaa waa soo gaabinaa waad ku dhiri hadalada waxa way Soomaali waxaan soo ognahay waa fursad aan ka faa'iideysan aan isgarab qabsan hadaan isgarab qabsan waan ka adkaana waa dhulka xataa waan kala wareegaa yo ma waxaan raasi in Soomaali ay dhul weeyso marka waa salaama salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad ayaad mahadsantahay dr ahmed aad ayaad kaaga mahadcelinaya runtina dadka hadaysan dhaqaale haysan oo dhaysan dhaqaalahooda kobcin waa run dhulka iyo badda iyo bariga inta waa lagu qabsanaayo waana laga wareegaya waayo waa laga iibsanaya hadii oo dadka xoog lacag la siinaya kadina way iyaga saxayay way iskaga tagaya marka waa inaynu abuurnaa dad dabaqa dhaxe nolol dabaqa dhaxa inaan abuurno waa ay ka shaqeyno dhamaantiin inagoo ilaahayna kaashanana runtina aqoonteena iyo kartideena iyo akhyaarnimadeena ilaashanana marka barnaamijka intaasan koobna hadii baydmo wixii su'aal ah ee dheeraad ah qabtaan lambarada WhatsApp-ada halka ka muuqda ayaad kasoo hadli doontaan halkaas aad jawaab aad ka heli doontaan mar walba hoggaamiyasha iyo odayaasha aqoonyahanka ah ee Soomaaliyeed